waxdhawaanahan ay kulamo goos-goos ah u socdeen uqaasha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn kulamadaasi oo uqaashu ay ugu arinsanayeen arimo xuseeya kadib markii dhawaanahan ay soo baxayeen warar sheegaya in uqaasha gobolka Cayn uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan hadaba waxa shir jiray isugu yimid qaar ka mid ah uqaasha kuwaas oo saxaafadda u soo bandhigay go'aamadii ka soo baxay kulamadii uqaashu ay yeesheen muddooyinkii u dambeeyay waxaana ugu horeyn ku hadlay afka uqaasha Chief Aqil Abshir Kooreeye dhanka kale waxa halkaas ka hadlay waxgaradka iyo waliba dhalinyaro soo dhaweeyay go'aamada uqaashu ay soo saareen hadaladiisina waxa ka mid ahaa Chief Aqil Abshir Kooreeye Chief Aqil kiraahay boodle waxaan idiin sheegayaa koob iyo afartan aaqil iyo simadoodii waxay isku raacsan yihiin marka hore waxay isku raacsan yihiin inaanu nahay khaatumo inaanu nahay waxay isku raacsan yihiin suuriya gobolka Cayn waxa weeye inuu isku tashaday weeye wax kale kulyaale ma jiraan waxa laala wixi haddii la kuranahay horumaranahay howlahana waanu qabsannay waxaan u sheegaynaa caalamka u sheegaynaa qurbajoogta iyo wixi maqla yara aan u sheegaynaa wax nagama daadsana labiyo afartama aaqil afkoodiina aan ku hadlayo waxaa naga soo baxday annagu inaanu nahay uqaashii gobolka Buuhoodle joogtay waxaa naga soo baxay inaanu nahay go'aanka iyagu uu noqday inaanu nahay khaatumo isteeg ha inaanu nahay yaa naga soo baxday madaxweynaha caaqilka jirka hadalkiisa annaguna waanu taageeraynaa waa ku taageeraynaa aniga oo marka hore ku hadlaya afka dhalinyarada ama gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Cayn waxaan marka hore mahad ballaaran u jeedinayaa oo kal iyo laaba bahda saxaafadda gaar ahaan TV-gan Samsat oo markastaba u taagan dhammaan guud ahaanba nation-kan Soomaaliya ama dalka Soomaaliya meel kasta way ku sugan yahay waxqabadkooda iyo baahinta baahiyaha kala duwan ee dhaqan dadka nation-ka dhexdiisa afartaa ka soconaya inuu aad iyo aad caalamka ugu baahiyo marka hore waxaan mahad baan u jeedinayaa ballaaran haddaan taa ka soo gudbo sidii aad maqlayseen waxaan anagu dhalinyarada gobolka Cayn aad iyo aad isu dhaweynaynaa hadalladooda in dhaweyd waxaa soconaya kulamo kala duwan oo u soconaya uqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dhammaantoodna isku hadaf ahaa taasoo lagu soo dhaweynayay maamulkan khaatumo State of Somalia hadduu yahay shirka ka soconaya magaalada ka bilaabmi doona magaalada madaxda Taleex haddii uu yahay arrimaha gobolka Cayn oo ay ka soconayso mashaariic aad iyo aad u ballaaran oo ah mashaariicda halbowlaha oo ah bini'aadamka hadday garoomada tahay hadday jeelasha tahay hadday rigaga tahay taas oo laga wada hadlayay marka ugu horeysa isku duubni dadkan gobolka Cayn waxay ku tashadeen sida caalamkuba ogsoon yahay ama qof kastaaba ogsoon yahay in ay si buuxda oo aan kala har lahayn ay u yihiin maamulka khaatumo State of Somalia kaasoo markii hore ka soo ahaan jiray dadkani uu ahaa Puntland dabadeedna laba maamul la kala sameystay annagoo aan cadownimo u haynin Puntland oo Puntland ay tahay maamul Soomaaliyeed maamul aanu wada dhalanay inay wax u kordhaan aanu doonayno misana waxaanu annagu aanu nahay maamulkaas la mid ah oo la siman oo leeyahay khaatumo State of Somalia Cabdi Axiis Aadan Jaamac TV-ga caalamiga ee Somsad Buuhoodle.